waxaa sharaf noo ah haddii aanu nahay Home Cable TV inaanu halkan waraysi gaar ah oo mugle aanu ku waraysano wasiirka amuraha dibadda ee Somaliland Maxamed Biixi Yunis oo dhawaan loo magacaabay jagada Maxamed Yunis inta aanan waraysiyo kale oo arrimaha dibadda iyo waxyaabaha qaar ku saabsan waxaad ka warqabtaan sida weyn ee loogu soo dhaweeyay Somaliland magacaabidiisuna ay u keentay in dad badani ay aad iyo aad u bogaadiyaan oo waliba lagu hambaliyeeyo madaxweynaha Somaliland jagada uu u magacaabay Maxamed Biixi Yunis annagoo u rajaynayna in hawshaasina alla u fududeeyo haddaba inta aanan bal sheekooyinka kale ee arrimaha dibadda iyo waxa uu qaban doono idinla gelin idinkana aan wax idinka baree waa kuma Maxamed Biixi Yunis waxa uu ku dhashay magaalada Hargeysa awaare ayaa uu ka galay dugsiga hoose Gabiley fasalkii ugu horeeyay ee dugsiga dhexe laga bilaabo ayuu ahaa kadibna macallinimo ayaa loo tababaray oo waxa uu wax ku bartay Amuud qoladii loo oran jiray TTC-da iyo waliba Hargeysa muddo ayuu macallin ahaa kadibna dalka Jarmalka ayaa loo diray waxa loo soo tababaray si gaar ah waxbarashada dadka waaweyn oo muddo uu macallin ka ahaa gaar ahaan Muqdisho iyo meelo kale oo ka mid ah dalkii loo oran jiray Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waxbarasho ayuu dibadda ugu baxay dalka Mareykanka ayuu tagay jaamacado kala duwan ayuu galay waxbarashadii dhexe iyo meelihii looga baahnaa markii uu dhamaystay ayaa waxbarashada heerka masteredka ama heerka sare waxa uu ka galay jaamacadda ka mid ah adduunyada kuwa ugu caansan ee la yiraahdo Harvard University oo xagga horumarinta dhaqaalaha uu ka bartay nasiib wanaag waxa uu noqday banka Afrikaanku ay leeyihiin ee la yiraahdo African Development Bank oo baan caalami ah oo Afrikana waxyaalo waaweyn ka tara in uu shaqo ka helay oo uu ka shaqeeyay waliba agaasimo ayuu ka noqday iyo madaxda ugu sarsareysa iyo la taliye gudoomiyaha bankaasi uu leeyahay Maxamed Biixi Yunis kadib waxa markii muddo dheer halka uu ka shaqeynayay haddana uu shaqo ka helay jamciyadda quruumaha ka dhaxaysa waxa uu noqday ninkii labaad ee Soomaaliyeed ee ku xigeenka xogayaha guud ee jamciyadda quruumaha ka dhaxaysa jagada ah ka qabta jamciyadda quruumaha ka dhaxaysa ninka se ka horeeyay ee ka daaweynaa waxa uu ahaa Cabdiraxiim Caabi Faarax waxa uu ka soo shaqeeyay meelo aad u kulul oo adag oo ay ka mid tahay meelaha maanta adduunyada dhibaatooyinkeeda ugu waaweyn ay ka taagan yihiin oo ay ka mid tahay Gaza iyo bariga dhexe oo dhibaatada Falastiin iyo Israa'iil dhex taal raggii gunta u galay ee wax ka xalilayay ayuu muddo dheer ka mid ahaa way kaga sii dartay oo waxa uu ku xigeenka ama wakiilka jamciyadda quruumaha ka dhaxaysa ka noqday mushkiladda aad maqasheen ee ka taagan Suudaan ee la yiraahdo Darfur taas oo ay shaqadii ugu dambeysay ee uu qabtay intii aan loo magacaabin inuu yimaado Somaliland oo noqdo wasiirkeeda amuraha dibadda marka hore wasiir ku soo dhawow Home Cable TV iyo waraysigiisa marka labaad taariikhda aan ka soo sheekeeyay oo aan soo koobay waxaan ka tagay oo adigu jeclaan lahayd inaad wax kale naga xasuusiso inkastoo oo inta badan aan anagu malaha ku fiicannahay inuu adiga wax ka sheegnay adigu sidaynu dhaqanka u leenahay aan inta badan wax iska sheegin aad iyo aad baad u mahadsantahay ducaale opportunity-gan aad maanta ay siisay inaad halkan igu waraysato aad iyo aad baad u mahadsantahay opportunity-gan aad maanta siisay inaad halkan igu waraysato oo aad chance siiso inaan arrimaha la ii doortay iyo qofkan hayaan ka hadlo hase yeeshee waxay ila tahay inaad aad iyo aad uga hadashay taariikhdeedii wax badan oo ku tarayaana ma jirto marka ta halkaas aan fudafay waxa lagu magacaabay in aad noqoto wasiirka amuraha dibadda ee Somaliland si weyn ayaa lagu soo dhaweeyay oo aad u ballaaran runtii oo aan ka dhicin sidii madaxweynayaasha loogu soo dhaweyn lahaa dalka طبعا taasi waxay muujinaysaa kalgacal badan in lagu hayay wax badanna laga firanayo way aragnimada ballaaran ee aad magaranaysaa u leedahay jamciyadda quruumaha ka dhaxaysa iyo howlaha soo qabatayna in la yiri bal hadda hawshii arrimaha dibadda ee Somaliland cid xagga dambe dab kaga qabato oo hore u gantaal uga dhigto oo u erida hal la helo maxaad is leedahay waad ka bedeli kartaa ama waad ka tari kartaa
siyaasadda amuuraha dibadda ee Somaliland ama dalkanba aad isleedahay wad u qaban kartaa aad iyo aad baad u mahadsantahay ducaale sida aad u sheegtay sharaf aad iyo aad u weyn bay ahayd sidii qiimaha lahayd iyo qadarinta lahayd ee maamuuska lahayd ee soo dhaweeyay aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaheeda oo i weydiiyay inaan ummaddan u shaqeeyo sharaf ka weynina ma jiro qof la yidhi kaale oo dalkaaga uu ku qabo u shaqeeyo shaqada la yidhi sida aad u sheegtay waa shaqo culus waa shaqo u baahan hawl adag ilaahayna aan ka baryay inuu ii fududeeyo sidee baad u aragtaa maanta wasaaradda khaarijiga iyo halkeenu marayso Somaliland wasaarad fara badan ayaa iga soo horeeyay hawl badan bay qabteen xukuumadii hore shaqo fiican bay qabteen xukuumadana shaqo fiican bay qabatay wasaaradii iga horeysay Somaliland madaxda ka ahayd wasaaradana aad iyo aad baan ugu hambalyeeyaa shaqada fiican ay ka qabteen halkeena markaa halkii ay taaleen aan ka sii dhaqaajiyo oo shaqada fiican ee dadkii iga horeeyay ay qabteen aad iyo aad ugu mahadnaqayo aan wax ka qabto sida ay ugu muuqato wasaaraddu waa wasaarad u baahan hawl badan in laga qabto waa hawl inoo taala oo qadiyadda aynu leenahay u baahan inaynu si fiican dadka ugu sharaxno waad la socotaa oo taariikhdii hore geli maayo dad xoraynu ahayn dad dawlad xornimadeedii hore u qaadatay baynu ahayn dad ay walaaladood ku biiray baynu ahayn maantana goostay in aynu walaaladeen laba wadan oo jaara oo nabadi ka dhaxayso waxna wada qabsada noqono hadalladiina waa inoo bilaabay xagga hadallada ee weydiisay haddaan ka soo noqdo anu waxaan qabaa wada hadalku inuu aad iyo aad u wanaagsan yahay qofka doonaysaana wax idinka dhaxeeya waa inaad qofkii la hadashaa waxaan ku dhiirigelinayaa aadna ugu mahadnaqayaa xukuumaddan oo bilowday wada hadalladii ugu horeeyay ee aanu walaaladeen la yeelay hadalladu waxay ka dhaceen si aad ula socoto Turkiga ayaa dhowr goor lagu noqnoqday meelo kalena waa la isku arkay hase yeeshee waxay igu muuqataa in hawshaasi u baahan tahay dardar cusub aragti cusub iyo si fiican aynu u eegno inaan yaa kale aynu ka kaashan karnaa aad waxaan ugu mahadnaqaynaa dawladda Turkiga oo inay siisay platform laba wadan oo walaalo oo siman ku wada hadlaan oo labadoodii caalan halka ka soo wada jeedaan oo de facto laba wadan oo xor ah hase yeeshee waxaan u baahanahay si ugu muuqato inaynu halka ka sii dhaqaajino ka fikiro cidda aynu la tashanayno cidda aynu kaashanayno hay'adaha caalamka ee jira ee joogay inay ogaadaan wada hadalada ay jiraan oo arrinkani aanu noqon mid ku kooban Turkiga labadan wadan ee ah arrin caalamku og yahay inay wada hadalnimo walaaltinimo ah oo sidii aynu innakii walaaladeen u kala bixi lahayn hawsheeda inala qabta aynu dhaqaajino waxa jira wasiir sidaas sheegtay waxaad imka dhaxashay oo ku taagan Somaliland inay goosatay policy of engagement wax la yiraahdo بريجي هو رأي يبى لون جرو عندنا لما هذا جرين كارهان سومالي مركز السوق هذا ولا دي جرو لكن وايضا ضمن سلاح شرطي ولا رشرة تطبق ضمن حوالي مقطع يعني سوماليا وحبك سون ناس عطي ويد اللي فهمتي ذو أنا اللي بكتاجني وإذن كنت دولة ديمقراطية تهين وبرلمان له ومكرنا سا كوليال كلا دول له وإتحال درك استهجرته إلى حد ديمقراطية تجابية ومكرنا سا هرجلي يجونا سيدا تطبق أنا وقبان أنا ونا رمى السنة بحاول أن الله حيستو وكنتم كنا عيدا أفريقيا طول فرديا جمعية قرومها كان حيسن نك السعودية ويريو وحيكون هذا ليان وأنا أقول هيدين كليدين ما يريو لكن مكون مقطع إن لدون يلين ميريو هو أنا يوح سياسة هو كسو كذا قرض حمراء مرة كميل قال كلا هذا مرة كميل قال كلا قلت المامو إيه محلصي وضع يعني وح كسو الناس عادين إن أي هبورت هاي إن مالك كلام الباب بدي يطلع كراعه مخوض هذا الشيء هذه الدولة ده هذه السياسة كلها مقطع
waad mahadsan tahay aniga waxa ila muuqata in xornimadeenu iyo gooni isu taageenu mid jiro oo jooga uu yahay oo inaka inoo taalo inaynu qadiyadeena ku yar iyo ku weyn geed dheer iyo geed saraba u fulo oo qadiyadeena shaqaysan ma goosanin waxaanu nahay wadan xor ahaan jiray waa ka gedisannahay South Sudan iyo Sudan ama Ethiopia Eritrea ama wadamada kale ka aan baxay waxaanu nahay wadan xor ahaan jiray oo u tagay walaaladood markii laga hadlayay Soomaali weyn iyo shantii Soomaaliyeed iyo dreamkii hore ee aynu ku wada jiray hadaynu nahay ummadda Soomaaliyeed meel joogtaba waxayna wada muuqata gabi ahaanteed inuu dreamkaasi mid fashilay noqday qodobku waxay soo ran karaan malaha Djibouti way ka aragtay dheereedo markay diideen inay isugu soo biiraan maantana way inoo muuqataa halkay marayso waad arkaysaa waxa ka socda kiigalka shanaad iyo region ka Kenya qof maanta diyaar u ah inuu shan isku soo noqoto ay dhacdo habeenkii xalay hootay labadeenan maanta wada joogayna dadku way wada og yihiin dad isku soo noqonaya inaan ahayn walaaltinimadu waa halkeedii danteena ku jirta labadeena group inaanu dad walaalaa oo jaara noqono kumana xidhan isku dhajintooda iyo isku dhajis la'aantooda danteena aynu ka leenahay xornimadeena inaka ay soo haynaan qabaa dadkeena nu sharaxnaynu u baahanahay walaaladeena waa fahamsan yihiin waana ka dharagsan yihiin waxa iyagu gacanteena ugu hayaan anagu ima muuqata inay jirto waxaanu ka wada hadlaynaa sidaabeen walaaltinimo iyo wanaag wixii naga dhaxeeyay u kala qaybsanaa jaaru noqonaa wada hadallayna uga dhaxeeyaan qof Somaliland ku qasbi karaana ma jiro inuu la joogo meel aanu doonayn dadku way goosteen 19 baa referendum dhacay waxa laga yaabaa in loo baahdo inuu mid kala dhaco caalamku taagan yahay taana aynu eegi karo hase yeeshee waxaan u malaynayaa anna ay ugu muuqataa in caalamku reality-ga jira uu ogsoon yahay xamar ilaahay baynu baranay inay degto in ilaahay dabka ka qaado laakiin sida aad u sheegtay wadciga adagay ku jiraan iyo halkeenu joogno dadku waa og yihiin shuruudaadkii caalamku qof wadan xornimadiisa uu ka reebo dhan waa sameynay ama elections iyo democracy iyo nabad iyo jaarnimo iyo dad u diyaara u halgan inay gooni istaagooda la soo noqdaan wax xumaani kuma jirto atiin walaaladeena inay arkaan inagoo kalgacaylkii walaalnimadii jirto inaynu rabno inaynu dad jira oo joogaynu ahay 20 sano ayaynu maraynaa inaan waqti dambe inoo harin si degdeg ah aanu israafkeena iyo gooni istaaggeena aynu aad u raadino meel kasta oo maro wasiir maxamed biixi yoonis aqoon weyn waxaad u leedahay jamciyadda quruumaha ka dhaxaysa iyo sida ay u shaqeyso iyo nidaamada loo garay iyo albaabada ay loo garaaco marka ay waxyaalaha qaar adduunyada ka qabanayaan dabcan iyadu dawlad ma ahayn waa urur ay adduunyadu wada leedahay marka waxay u ictiraafsan tahay ama ay u tidaahaa Somaliland waxay u taqaanaa waqooyi galbeed Soomaaliya North West region bayna markay xisaabinayaan geeska Afrika ama hay'ad la soo diray ama macaawinooyin la soo diray hatta tigidhada dayuuradaha lagu raaco ee berbere iyo Hargeysa waxa lagu qoraa North West region oo waqooyi galbeedkii berigii hore Hargeysa xukumi jirtay iska dhaaf bal waqooyigii berigii hore jiri jiray intuu ahaay marka waxa kale oo jira hay'adaha jamciyadda quruumaha ka dhaxaysa ay u soo dirto dalkii la oran jiray Soomaaliya waxa ku jira kuwa Somaliland jooga sidee baad wax uga bedeli karaysaa ama maxaa ku diyaaray ajandaha kugu jira inaad wax kaga qabato jamciyadda quruumaha ka dhaxaysa inaad u sheegto xuquuqda iyo marika ay ku leedahay Somaliland yaan adduunyada kale ictiraafin bee in iyadu ay ka yeesho oo tusaale ahaan dhakhaatiirtii MSF markay xamar nabadgelyadii ka yaabeen bixeen ayaa kuwii joogay magaranaysa burco iyo Hargeysina lagu daray macnaha wax weyn ictiraaf waxay iyagu ictiraafsan yihiin inay isku dal ama isku meel isku siman marka sidee baad ula macaamilaysaa xidhiidhada noocaas oo kala waad mahadsantahay ducaale waa dhab oo hay'adan jamciyadda quruumaha ka dhaxaysa waxaan qabaa in aanaynu xoog gelinin intii hore si qadiyadeena ayagoo aanan ka qarsoonayn oo og
reality-ga runta dhulka taala hase yeeshee si xoog leh waxaan u qabaa anigu inaanaynu ula dhiilgaraynin waanaynu la hadlin security council memberska waanaynu secretary generalka la hadlin oo aynanu African Unionka iyo madaxdooda la hadlin waa laga yaabaa anigu dhowr goor anigoo u joogay markii Rwanda iyo Ghana ay AU-da qadiyadeena keentay Addis Ababa joogay wasiir ducaalana waan la fadhiyo dad badan baan introduce gareeyay hase yeeshee waxa u baahan tahay jahdi xoog leh oo hay'adahan caalamku inay ogaadaan inaynu dal jiro oo jooganahay UN-ku isagu ma decide garayn karo waxaynu nahay wax iyo jiritaankeena laakiin innaka juhdiguna saaran yahay inaynu qadiyadeena meegoonisu taageena iyo hawsheena kala hadalno Security Council memberska Peace and Security Councilka African Unionka IGAD-ka Carabta wadannada aynu jaarka nahay iyo inaynu juhdi aad iyo aad u fara badan imika sameeyno ayaan qabaa aybaynu wax inoogu soo noqon karaa oo fadhiga laga kaco taasoo aanu arkay inaanay shaqo wasiir khali qaban karin ee shaqo ay tahay in ay ummaddu meel uga soo wada jeesato qarannimadu waa wax muqaddas ah inaynu ku dadaalo haddaynu ummadda reer Soomaaliland nahay inaynu gacmaha is qabsano oo ku yar iyo ku weyn aynu ilaalino wixii qarankeena burburinaya aad iyo aadna uga shaqeyno arrinta maalin dhaweyd ama bari dhaweyd oo aan dheerayn ayaa rasmi ahaan ula wareegtay xilka wasaaradda amuraha dibadda ee Soomaaliland socodadaadii ugu horeysayna toddobaadkii hore ayaad ugu ambabaxday Nairobina waxay ahayd 20 sanadood ugu dambeeyay halka geeska Afrika ama arada Soomaalida jamciyadda quruumaha ka dhaxaysa ama dhaqaalaha ama siyaasadda ahaatee arrimaheeda laga maamulo maxaad kala soo kulantay maxaad isla soo qabateen maxaa rajo ah oo ugu jirta Soomaaliland inay wax ugu qabtaan ama ay wax uga bedelaan siyaabihii hore ee ay ula dhaqmi jireen safarkii igu horeeyay horta aan tagay waxaan u tagay dadkan beesha caalamka ee dhaqaalaha bixisa dawladda Kenya officially ugumaan tagin hase yeeshee waxaan tagayaa Djibouti Ethiopia iyo Kenyaba si aan ula kulmo dawladaha aanu jaarka nahay cilaaqaadku naga dhaxay safarkaygana wuxuu ku saameysnaa inaan qadiyadan New Deal-keenu dhowr goor ka hadalay Brussels ka dhici doonta inaan u sharaxno dawladahan iyo beeshan caalamka ee deeqda bixisa inaanu deeq u baahanahay inaanu waxtar u baahanahay anagoon tagayn shirka xamar iyo EU-da ka dhaxeeyay 16 September hase yeeshee inaan u sharaxno sidaan ugu baahanahay dhaqaale ee labadeeda dhaqaale oo aad iyo aad u kala gedisan oo aanu qabno inaanu inaku dhowr iyo 17 sano ugu dambeeyay meel sare gaadhay oo National Development Plan leenahay vision leenahay dad prioritieskoodu hagaagsan yihiin nahay xamarna imika meel hoose ka soo bilaabayso aad inooga dambayso in laba deal ama laba window ama laba volume or whatever we call it aynu loo inoo kala sameeyo tiina waanu isla garanay waxay keenayaan wafdi baa barita imanaya dadaalka waanu sii wadaynaa ku yiri ku weyn waxaanu doonaynaa inaanu sheegno baahideeda waxay tahay iyo halkaanu marayno iyo halka wax nagala qaban lahaa marka horta ugu weyn meesha ugu tagay taasay ahayd hase yeeshee balaankayga imika ugu soo horeeya waxaan tagi doonaa wadannada aan magacaabay waxaan ku tala jiraan la kulmo wasaaradeeda iyo madaxdeeda oo arrinkeena iyo qadiyadeena iyo xafiisadeena sidii kor loogu qaadi lahaa si aynu wada shaqayn lahayn iyo waxaan wada qabsan lahayn aan kala hadlo sidaad la socoto wasiiradda khaarijiga ee Kenya waa Amina Mohamed laba assistant secretary general Soomaaliya aan ahayn ayana waxay Kenyan koosana halkan aan ahaa marka qof aan isnaqaano weeye waxaan qabaa dawladahan jaarka oo dhan aad baynu naqaanaa inaynu jahdi xoog leh oo iyo dardar cusub oo aynu isugu wada tagno aynu samayn doono si aynu hawsheena u qabsano waad mahadsantahay ugu dambaystii waan ku daalay niman leeyahay maanta oo waa la isugu ka tagay laakiin mudda ka maqnay saxaafadda oo laga sugayay adigoo hadlaya in lagu arko طبعا wasaaraddaadu waa wasaarad hawsheedu say u ballaaran tahay iyo itaalkeedu siduu ku leeyahay Soomaaliland ay aad u kala sarreeyaan ma isleedahay maadaama aad xafiisyo ballaaran soo xukunto meelo badan soo aragtay
isaga qudheeda u baahan in adiga lagu keeno maahe in iyadana dib loo dhiso oo guda iyo dibadda weliba dadka imika magacaan waa necbahay oo qurba joog leynaan ugu jira laakiin aan idhaaho dadka dibadda jooga ee reer Somaliland na ay kolley kuu noqon karaan adiga dadada madaxweyne iyaga u noqoto si dhinac ahaan markaad ka eegto maadaama xiriirkii dibadda uu yahay inaad dadkaaga xiriir la yeelato aad odhan lahayd ha la sameeyo ha la yeelo ama aad tusaale iyo dardaaran siin lahayd dadku waa in fursad uga dhigtaa saacadda wasiir waa runtaa wasaaraddu waxay u baahan tahay inaan dhiso in la ballaariyo capacity building loo sameeyo khubaro badan aan raadsado oo xilo qabta dad badan baan weydiistay dad badan oo naqaano oo ayana khubaro oo Somalilanders ah oo wax qaban kara ayaan idhi nagu soo biira dadaal xoog laan ku dadaalayaa inaan dadka soo kordhino inaan weji cusub u sameeyno wasaaradda inay waa muraayadii ummadda ee ajnabigii cid kastaaba inaga eegaysay ballaarinteeda iyo quruxdeeda inaan ka shaqeyno iyo safaradeeda iyo wasaaradda iyo maaragtay meelaha kala degan yihiin marka waxa igu muuqataa qof kasta oo muwaadin oo reer Somaliland inuu yahay ambassador ka saaran yahay inay qadiyada iibiyaan khaasatan qolada aad ku sheegto qurba jooga ama dabadda joogta waa laf dhabarkii ummadeena waa dhulka dhaqaaluhu inooga yimaado waa dhulka ay ummadeena ku kala fariirsan tahay ee aan qabo inay xoog tii hore ka badan ay sameeyaan oo qof kastaaba reerka jaarkiisa uu la degan yahay waddanku degan yahay u sheego qadiyadeena iibiyaan is urursadaan na taageeraan tala iyo arrin iyo adduuma nagu la qabtaan marka waxaan filayaa in ay ummaddu aad iyo aad arrinka noogala shaqayso khaasatan nimanka carabka ku dhufatay ee dabadda jooga hawl culusna sida taaniga igu taala mid leega ayana ay u taalo oo ay ogsoonaadaan waajibaadka saaran aad iyo aad ayaad mahadsantahay thank you very much thank you